calan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka galabnimada calan sida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar goobta ka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa galabnimada sabti ah qodob xasaasi ah ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo Cali Guudlaawe oo wacad ku maray in ay weerari doonaan general Xuud iyo shacabka raacsan ee Baladweyne isla markaasina 4 diyaaradood oo ciidamada harmacadka ah u diray maanta magaalada Baladweyne iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxay reer Baladweyne iyo Xuud oo israacsan ma ku guuleysan doonaa inuu shacabkaasi iyo general Xuud xasuuqo madaxweyne farmaajo mise asiga ayaa la soo oriyan doonaa wararkii ugu dambeeyay 4 diyaaradood oo sida ciidanka harmacad ayaa ka degay magaalada Baladweyne maanta ee gobolka Hiiraan ciidanka ayaa la filayaa inay qaadaan howlgal ka dhan ah General Xuud oo ciidan iyo maamul ka soo horjeeday Hirshabeelle iyo farmaajo ku haysta duleedka magaalada Baladweyne waxaana taageersan shacabka Baladweyne oo idil. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa xalay ku dhex baroortay Muqdisho isagoo fila Soomaaliya u gudbiyay codsi ah in xaaladda Baladweyne laga soo afjaro waa hadii la rabo in Hirshabeelle ay ka dhacdo doorasho qaabkeedu yahay sidii uu rabo madaxweyne farmaajo. Isla markaasina madaxweyne farmaajo ayaa aqbalay oo waxa uu yiri doorashada sida aan rabo ayaa rabaa inay u dhacdo isla markaasina wax allaale wixii ciidanku ugu baxaya qaado. Ciidanka harmacad ayaa lagula heshiiyey inay soo afjaraan kiiska jeneraalka ka soo horjeedo taliska Hirshabeelle ee Cali Guudlaawe isaguna sameeyo wax kasta iyo sidii uu rabo madaxweyne farmaajo. ciidanka harmacad ma ka adkaan karaa General Xuud oo wata shacabka reer Baladweyne isla markaasina gebi ahaanba ku kacsan maamulka Hirshabeelle iyo madaxweyne farmaajo. Si kastaba ha ahaatee xaalad halis ah ayaa halkaasi ka soo socoto maadaama madaxweyne farmaajo Cali Guudlaawe iminka adeegsanayaan awood ciidan. Hase ahaatee wixii halkaasi ka dhaca mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya madaxweyne farmaajo. Duleedka magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ku sugan maleeshiyaad uu hogaaminayo General Xuud oo ka soo horjeeda qaabkii loo dhisay maamulka cusub ee Hirshabeelle iyaga oo dhowr jeer diiday in madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen uu ka soo dego magaalada Baladweyne isla markaana Baladweyne ay ka dhaceen dibadbax looga soo horjeedo maamulka Hirshabeelle iyo gebi ahaanba fila Soomaaliya. Sidoo kale Baladweyne ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyada oo maalmihii lasoo dhaafay Baladweyne iyo Jowhar ay ka dhacayeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Dowladda Soomaaliya ayaa horay waxa ay ciidamo diyaarado ku geysay gobolkaasi Gedo iyaga oo la wareegay degmooyinka ay gacanta ku hayaan ciidamada Jubbaland halka magaalada Dhuusamareeb ciidamadii la geeyay ay meesha ka saareen maamulkii Ahlusunna ee ka soo horjeeday qaabkii loo dhisay maamulkii Galmudug. Lama oga tallaabada ay qaadi doonaan ciidamada harmacad oo ay maanta dowladda Soomaaliya ka dejisay magaalada Baladweyne waxaana wararka aan helayno ay sheegayaan in maalmaha soo socda ciidamo kale ay dowladda geyn doonto magaalada Baladweyne. shacabka iyo General Xuud oo israacsan haddii ay isfarasaaraan waa la ogaan doonaa wixii halkaasi ka soo baxo. dhinaca kale kumaandooska Soomaaliya oo burburiyey gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. ciidanka kumaandooska Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose ku burburiyeen gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo la doonayay in weerar lagu fuliyo. ciidamada danab ayaana gaariga waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ku burburiyey deegaan 18 kilomitir u jirta deegaanka Tooratoorow ee gobolka Shabeellada Hoose waxaana la sheegay in ciidamada gaarigaasi ku dhufteen hub culus. taliyaha guudada 16-aad ee kumaandooska xoogga dalka ee danab gaashaanle Axmed Cabdullaahi Nuur Beer Yare ayaa sheegay in ciidamada burburiyeen gaari qaraxyo laga soo buuxiyey sidoo kale nolosha ay ku qabteen 3 nin oo gaarigaasi la socday. waxa uu sheegay taliyaha in howlgalka yimid kadib markii ciidamada ka war heleen xogta gaarigaani waxyaabaha qaraxa laga soo buuxiyey waxa uuna xusay in qaraxyada Al-Shabaab doonayeen in ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. dhinaca kale dowladda Soomaaliya oo xabsiga dhigtay saraakiil iyo askar dhowr ahi kana hadlay wixii dhacay 2020-kii. taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa ka hadlay waxyaabihii uu qabsoomay ciidamada booliska Soomaaliyeed sanadkii tagay 2020-ka. taliye Xijaar waxa uu sheegay in ciidamada booliska ku guuleysteen sugidda amniga dalka gaar ahaan Muqdisho ciidamo cusub ay ku soo biireen ciidamada iyo in wadooyinka qaar ee Muqdisho la furay lana dhigay ciidamo suga amniga. waxa uu taliyaha soo hadal qaaday ciidamo oo mararka qaar dhibaateeya shacabka waxaana uu sheegay in ay xabsiga dhigeen 15 askari oo dadka shacabka ahi ay dacwo ka keeneen. taliye Xijaar waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay ugu gol leeyihiin inay yaraadaan dhibaatada ay ka tabanayaan ciidamada isla markaasina ay rajaynayaan inay ku guuleystaan. hadalkan ayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waxa uu ka sheegay xafladii maamuuska saraakiisha u dallacday ciidanka booliiska Soomaaliyeed. fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media
حب حساسية مدحوينة فرماجو عبسيحو غان لسو درستي كدب مركي او كبيح اللي اي في لسو مالي اسلا مركاسيني سياسي عانكا عبد الرحمن عبدالشكور ورسامي اي يري محو مركال فرماجو هو غان كدالك او دون اي هادي او كعبسان ايو انو بنانك او قصو بحو في لسو ماليا هو غامي اي حس بغا ودجير عبد الرحمن عبدالشكور ورسامي او شعبك ادو جعليهين اسلا مركاسيني امين كتاقير حو غان و ارورين ايان ايا عبسي ايو هو غان حمكو ايدي اي مدحوينة حلقة كسي دمان اي مدحوينة محمد عبد الله فرماجو سراكيل سرسره او كاترسن دولد في الله صوماليا يا اي حقيجي ان مدحوينة فرماجو عبسي امن الدرتيت كاقا باقضي كاقيب قال كحفلة دي خلين جبين تجامع دا امد صوماليا تكولان كي خوند دا حوين كي يشركي دان يرد وحونا مدحوينة ترتن كي فينال كا احا اي عيار دي بنادر ايا قل مدو كدا ودي هو يجيس في الله صوماليا كوب كي نهبين هورا في الله صوماليا دحدي إذا أيو كبحي أيو يري عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي أو كهد لي حفلة دي كدع دي مدحتوي دا صومالي إسلام مركاسين فرماجو أو كوقبتي قدها في الصوماليا وحو شيغي إن مدحوين فرماجو مركي أو حلك لوريغي إنو شعبك أو بلنقاضي إنو الشباب دالك أو حرين يو مدلا بسانو أهي مانتان حين دابكي في الصوماليا أيو دافي لأي هاي سيدا أو يري إسلام مركاسين عبسي حوغن أيا لسو درستي مدحوين فرماجو هدي مدحوينيه أو فقارياشي كعبسة دي حرين أو golayaashi doodaha kaga maagay halkii mar uu hor yimid xilibanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya su'aalihii way adag yihiin iyo hebel weydii kaga baxay maxay tahay sababta uu markale hoggaanka dalka u doonayo ayuu isweydii Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo dhinaca kale ku eedeeyay farmaajo inuu wada doorasho boob ah oo dalka fidna u horseedeysa si kastaba ha ahaatee siyaasiga kaliya ma aaminsan laakiin ummada Soomaaliyeed 90% ayaa aaminsan in madaxweyne farmaajo cabsi darteed uusan banaanka u soo bixi karin sidoo kale su'aalaha la weydiinay oo si geesinimo leh ugu jawaabi karin halkii maro ugu dambeeyay oo su'aalaha la weydiinay waa markuu yimid baarlamaanka isla markaasina su'aalihii yiri kama jawaabi karo hebel haya xal la weydiiyo sidoo kale mar dood uu ka qayb galay su'aalo la weydiiyay waxa uu yiri su'aashaasi way adag tahay kama jawaabi karo mar la weydiiyo sol iyo sanad si kastaba ha ahaatee xaaladda madaxweyne farmaajo ayaa aad u cakiran maadaama 29 biri oo kaliya u harsan tahay mar hadii uu 29 birina dhaafo maalinta koowaad qof uu aqoonsan ma leh inuu yahay madaxweynaha qaranka dhinaca kale askar ka tirsan ciidanka booliiska oo lagu dilay dagaalka dhacay Mataban faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxay dagaal ka dhacay degmada Mataban ee gobolka Hiiraan kadib markii ay halkaasii ku dagaalameen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaad hubaysan maleeshiyaadka ayaa isbaaro dhigtay deegaanka dhisaqa waxaana weerarka ku qaaday ciidanka booliiska gaar ahaan ee loo yaqaano harmacad ciidanka ammaanka ayaa dagaal kula wareegay deegaano ay maleeshiyaadka isbaarada dhigatay waxaana howlgalkii lagu qabsanayay ku dhintay 3 askari oo ka tirsan ciidanka booliiska gaarka ah ee harmacad maleeshiyaadka hubaysan ayaa maalmihii la soo dhaafay dilal ku saleysan aanooyin qabiilka geystay deegaanka waxaana ay sidoo kale lacag baad ahi ka qaadanayeen gaadiidka halkaasi maraya geesta kale dhinaca ciidanka xoogga oo sheegay in ay direen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay dileen 8 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab oo uu ka mid yahay sargaal ay magaciisa ku sheegeen Muqtar Nuuro oo Al-Shabaab u qaabilsanay gobolka Bay waxaana ay intaasi ku dareen in ay ku dileen degmada Dinsoor sida uu sheegay taliyaha ciidanka xoogga sareeya guuda Odawa Yuusuf Raage oo la hadlay idaacadda codka ciidamada qalabka sida ayaa xaqiijiyay dilka saraakiishaasi isagoo intaasi ku daray in dilka uu dhacay markii Al-Shabaab ay isku dayeen in ay carqaladeeyaan amniga degmada Dinsoor taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale sheegay in laga warhayay xogta xubnaha ka tirsan Al-Shabaab isla markaasina si wanaagsan loogu diyaar garoobay waa sida uu hadalka u dhigay ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dagaalyahanada Al-Shabaab oo ay kaga hadleen xubnaha ka tirsan ee laga dilay calan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid